السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك ويلكاس نواكاس سغنا ان اراهدي سو ديبتي قفا يغ سو علينا هلكان قفان سينا بس اني كبعدنا وحا وايه سلاديدا هذا ولاليالو هديسا اسو غلو وايه واخ بدنا فديا سلاده اسو سلاد دور كان دكنايا قفكا اني تجانسان كسي سو قفسو اديك وا كبخو يعني. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كسع جانس كان كسي سلاده دكنايا سالي مغلا واتصفي عن سالي مغلا كسع اس دبا ديغو هذا الكاغ أرتا أنا وحن كم إذا هاي أقويانك دقل مرفلة قرب جوكتا جالي ذا قرب جوكتا كل سوغن ودن كان إنجليزكا ما شاء الله ما يقولوا علي هذا عبد الرزاق عمر وحن كسر جدا دقمة براوي ما شاء الله ما شاء الله مركورة وحن كفر أحسن هاي أنا قاد لاي ما جا أقويانك بلا دقل أنا قاد لاي مرفلة وعن كفر أحسن الله أوسو دوينينا ورغضة كثوة بحري وزير كأمنيقى محمد عبد الله محمد نور وقعد سنة يو أما أوفر يو هي عدا نسا إنا يكسوة دياري سوار بحين قود وكسوة بسحالة درسميقى يستواف تقريني هي معالدة مشرح مدحويني شير مختار روبو صح أردت هذا يا وصو دوينينا وزيرك وحان هودا أن وصو مرينينا نمبال ومهد علينا وزير عبد الله محمد نور وزيرك أمنيك الدولة الفدرالك أنا وقال الله مقع الجالية دا كوفرق البيضة قرب الجوكتا أن آدي آد آياد أما سنتاي آدي آد آيانا كايو مهد علينا الدذالك آد سميسي تلابة اللوبة هنا waqti geedi laga soo daahay aad qaaday waa soo dhaweeyneena waxaan kuugu dhirigelinayna ama aan ka cusaneyna hadaan ay wax garadkii degil imrifle in aad si cad banaanka u soo dhigtaan adiga iyo wasiirka gaashaadiga wasiir jaamac in aad si cad banaanka u soo dhigtaan sababta oo muxtar uu ku xiran yahay laad anagu hadaan shacabki Soomaaliyeednahay waxaan ognahay muxtar inuu u xiran yahay lafta garay sax cid kale uu u xiran yahay ma jirto ninkan hadda farmaajo qariska tuurka sameynayo mar hore uu cadeeyay wuxuu yiri aniga nin siyaasi oo i xiran oo dawladda xiran ma jirto oo cadeeyay marka in indhaha cidii sagasho ma fiicno eeda waxaan saareynaa madaxweynaha iskiis u dulduulo ee lagu magacaabo lafta garay magaciisa hata marmar waan gafaa magaciisa saddexan marmar waa ii gooyaa sababtoo ah waa nin dulmi badan oo maaragtay koonfur galbeedna meel halisa ku jiheeyay waay waxaan sidoo kale rabaa fursadan inaan uga faa'iideysto inaan cambaareyno baarlamaanka koonfur galbeed guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed cali sayid faqi oo loo yaqaano cali bilaane looga bixiyey baydhabo magacyada annaga u naqaano haddaan reer baraa unahay waxaa ka mid a cali banaana ama cali moos waxaa waaye arrinta uu ka sameeyey saaka baydhabo oo saddex xildhibaan inuu xildhibaano gacan u taago uu yiraahdo xilkii aan ka qaaday xasanaadii aan ka celiyay horta waa arrin dastuurka koonfur galbeed baal marsan waaye waxaan la yaabnay xildhibaan kale kursi ma ka qaadi karaa waa maya wax ma jira bekale kursi kama qaadi kara wax ma jira waa iska dheedheero waa loo baahan yahay sharcigakamajiro inuu soo akriyo dastuurka koonfur galbeed inuu akriyaa loo baahan yahay inuu intuu maaragtay meesha soo fariisto oo maaragtay dhaho xasanaadan ka qaaday war xildhibaanada qabiilaha soo doortay qabiilaha keensaday meesha qabiilay ku matalaan deegaanay ku matalaan koonfur galbeedna xasanaada kama qaadi karo guddoomiyaha koonfur galbeed xasanaad kama qaadi karo xildhibaanada koonfur galbeed oo isku levelkiin xasanaad kama qaadi karaan lafta gareen xasanaad kama qaadi karo xasanaad waxaa ka qaadi kara keliya qabiilkooda qabiilka haddii soo dacwoodo oo dhu xildhibaankan ma rabna annaga kalsoonidii waa kala noqonay sida dastuurka oo koonfur galbeed uu qabo ninkan ayaan ku bedelanay suldaankii uu soo seeyo ama malaaqii uu soo seeyo sidaasaa xasanaad looga qaadi karaa maxaa xasanaada maxaa looga qaadaya ma way hadleen miya dhibaatada jirtay ka hadle curinta qoolka iyo caburinta iyo dhibaatada waxa koonfur galbeed ka jirtay ka hadle xasanaada ha laga qaado horta calankii lafta gareen waa dhacay madaxweynahan iskiis u duulduulo markuu soconaa inuu duulayaa la moodo cabdiasiis xasan maxamed lafta gareen
وقتي وا دمادي والله العظيم ثم والله العظيم انغا ادان ريد ديجن لاي غارها ريد توني انا شنغ ما ساناي وحان بقول كيبو بقول تاغير سناي شيخ مختار رومو تاغير سناي وانن حلال او مواطن دبا او ودنيا او ما عرفتاي شرع الدره كخرد ما تادان اودو لالين وسو فور لين وحان او باقيا ان باقو درايا وزيرك غاشانيك وزير جامع وزير جامع وفرصته وفائدين رقو فرقود وعطاي نير رير حضر اي ميلاس كيميدات دادك دولمن او ماركتاي قبلدو دل ديباتي لفتقرين او ماركتاي حسوخ او سايلنسي او كوالات كميتاي او هيلي مختار روو ماد كسو دا حبسي مختار روو ماد مختار روو واهليين سومالي روو والسومالي او دن وحو تريا مختار روو ماد كنية ديل مريسو وانين سومالي او دن وحو قبن دونو واي نكا ليغا او دقا ايلا ديباتي قولنا توغدا اي كوحيرتي محالي رادا قروغ اي كوحيرتي او ما عرقتاي قريو كوحيري وحار راينا عالكا اوفا ايس فرصد دانو باقو dalinyarada digil mirifle ee saraakiisha ciidamada ku jira dawladda federaal ku jira military ku jira ee xamar ku sugan ee nabasugida ku jira walaalayaalow intaas arursataan muqtar roo ala soo furto muqtar roo afar dalinyara shan dalinyara gur ku haysta ala soo furto waa ka xalada soo furto sax xog xog ala soo furto amkiin iyo qaad qoriyihiin saasa ira xalay live aan soo gaar qoriyihiin qaata xog ala soo furto war ninka hadaad ilaashan weysaan waa nin qaali ah ninkaas oo kale lama helo wuxuu ka mid yahay aliyeyada Soomaali u soo baxu ka mid yahay oo koonfur galbeed u soo baxu ka mid yahay inaan ilaashano way war intaan qoriyna qaadataan 10 dalinyaro intee dhig iska baaraan asoo furtaan muqtar roobo idaacadana ha keenan asoo istaagaan talaan siinayno way hadaan muqtar roobo anaga gacanteena ku jira anaga hayno haddii la haynaayeen anaga eelkiisa oo ciidana oo haynayno ninkii dambi u qaban anaga maxkamad u geeneyne ana la soo xariiro haddahaan idaacadda soo geliyaan kuwa afduubka ku haysto xoog iyo qori ha uga soo furtaan waan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro beeraha digil mirifle wax garadkooda dad badan oo hadda wax fahmaa jira oo markii hore ma aragtaa ee dhunsanaa oo soo noqdaa jira iyo kuwa weligood baxaqa ku taagnaa halalaba laaba arrinta Abdaasiis waa u dhamaatay waa tuug qadiyadii digil mirifle oo dhan ayuu nin kaleysi dartiis oo maaragtay xataa wuxuu yiri shirki waa qaadacay oo ra'iisul wasaara waa qaadacay oo koonfur galbeed masalad daba kama aan nin meesha la keensaday waaye nin meesha la keensaday ninkii keensan waa uu baxay waa u dhamaatay asagana sidaas uu baxay waxaan rabaa fursada inaan ugu faa'iideysto waa ninka gudoomiyaha baarlamaanka meesha ka ani isku reeranay waxa la yaabanay ninkaas ayaantii murtad waayay la dhay Cali Faqi oo video ka maartay baraha bulshada lagu soo faray oo soddon sano ka hor asoo hadlay oo dhahay maaragtay kitaabkii quraanka Saudi wuxuu tiri waayay Soomaali waxba ma taray oo culimada ay ku tilmaameen inuu diinta ka baxay murtad uu yahay lagu tilmaamo anigu ma sidii soo qoray London joogo igu soo eeday ani hadii la dilo adaa lagu raacanaa dadkayga waa u sheegani maasidkaas oo ii soo qoray inaad faafitaana rabaa dadka nuucaasa ayaa maaragtaa koonfur galbeed mas-uulka ah anigoo labda ku sugan maanta oo nin muwaadin soomaaliyeed oo aqoonyahankii reeraha ka mid ah iska shaqaysta ah oo qofna ay dhibaatiga la dhexaynin inuu igu tuhmo in maaragtaa u yiraahdo haddii la dilaadaa ka dambe cabsida ku jirta micnaha fiir waxaasoo kale lagu leeyahay waa mas-uul war dadkaasoo kale mas-uuliyad ma qaadi karaan Cali Faqi dhibaatada baraha uu ka sameeyay ognahay golo deegaan gacan ku rimis uu sameeyay magaalada baraha wuxuu ka dhigay magaalo oo Soomaali weyn shirka ku too ka dhigay war dadka soo kala lafta gareen hana daayo muqtar roobo ha guuleysto insha Allah taala waxa raba deegaan mirifle waxa tiin dadka ugu tirada badan Soomaaliya tiin tay xumana ma loo baahno tay xumada waa naga badatay tay xumadiina naga badatay war waxaan codsanaa oo ku jira codsanaa Soomaali oo soo socona siyaasiinta daad yar ee raba in wadanka ay u gaamiyaan ka midnaay waxaan codsanaa in la isku duubnaado oo danta iyo dadka iyo deegaanka danooda laga shaqeeyo dan shakhsi ma la iska dhigo cid walba oo dan shakhsi wadata laga hor yimaado kuwaana ka mid ah kuwaana si toos ah loo hor yimaado saddexda xildhibaan ee ka hor timid
ليري حسناتك تعدينا invalid واي واحد كجرم الحلي وانا صح واي ايش حسناتك هذه كردنا ما ترتو سأشرح لك ما تجرم ايش دستور كاسا لوكا لبعايا لكن لن جعلين سنين شخصي عينو نو انا كقالي انا كقالي علي فقي نوحو شقيا فرماجو لفت قرين نوحو شقيا فرماجو اي شخصي وضع او شقيا قادمة او نقضان نعلى طول عليكم قادمة او نقضان لكن انا دراء iyo maaragtay mabda'a siyaasadeed ee lagu hagaayo dadkan ee deegaanka goobur gudba inay hoos geeyaan shakhsi waxa raali aan ka noqonayna ma anagu hadaan digri mirblanahay aad baan ugu soo horjeedna dibaddaan abaabulayna meel walbaan abaabulayna gudahaan abaabulayna cid walba oo maaragtay xaqa nagu taageeraysana waa soo dhaweynaya waxaan halkaa ugu ducayna oon ilaahay ka baryaa sanadkan cusub falligiisa oo ilaahay aan ka baryaa ka tuuga adigana aamiintaadi ugu caawisaan in sheekh mukhtaar roobo xorriyadiisu dadka u helo cid walba oo ka shaqaysana abaalbaanuhaynaamiindhamaashaallah insha allah hawsha meeshii ka sii wada adigana waxaa tahay ahliyey xaliima jeelaani allah kuxafidoadna sidoo kale asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu maasha allah tabaarak waa kaasa wiil waxa waaye siyaasadda dhinac kasta ka fahamsan waaye qeer allaha siiyo oo hadalka meel walbaba dhigay ani inaan hadla maba u baahnaba asaa dhammaystiray asagaana kusoo gebagabaynaya oon kusoo xiraaya salaadiyaa lagu jira ma aanan tukanin inaan aado waaye salaadii haddii wax kale oo muhiim ah imaadaan insha allah waan soo gelayaa biidnillaahi kariim haddana waa wada gurmanaynaa oo waa wada dhaqdhaqaaqaynaa oo waan hadlaynaa dadkeeni waxay u baahan yihiin in loo hadlo siduu hadda sheegayay wiilkan siyaasiga ah maasha allah qalbigiisa furan maskaxdiisa furan oo maarata wax walba og waxa waaye dhaqdhaqaaqa oo ka socda baydhabo dhibka dadkeenna haysto siyaasiinteeni ayaa miiska saaray oo xaraashay ayagaa gatay farmaajay kulligood wada horan yihiin farmaaj